ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta u dhoofay dalka Jordan oo uga qayb galayo shirka ay leeyihiin madaxda wadamada Carabta kaasoo looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Shirkan oo diiradda lagu saarayo hanaanka wadamada Carabta oo isaga kaashanayaan hagaajinta deegaanka iyo arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada adduunyada ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galaya hay'adaha caalamka ee ka shaqeeya deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunyada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhibaatada badan ku qaba xaalufinta ijaarada dhirta iyo waxyaabaha kale ee laga dhaxlo oo ay ka mid yihiin fatahaadaha iyo abaaraha. Waxaa maanta aan babaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qaybgeli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidii noognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu bedelaysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheena abaaraha soo noqnooda, iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirka waxaa lagaga hadlayaa wadamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto, hay'adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay ka soo qaybgelayaan, layskana kaashanayo sideeba loo wanaajiyaa deegaankeenna, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqeyno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunku uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo, dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqeynin oo biyi la keydinahayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan. arrimahaasaa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay, nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo. Khayr baan rajaynayaa insha allahu.